halkan inuu joogna waa xabaashi maxamed cali allah yarhamu raaximin oo ku geeriyooday shahaadadii ku dagaalamaysay saraakiishii ciidankii een hoggaaminayay SNM kamid ahaa waxaan taaganahay xabaashi allah yarhama maxamed faarax dalmar maxamed cali ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo amiin 1988 bishii 7/12 buu geeriyooday waxaan leenahay ilaahay dembigiisa ha dhaafo maxamed cali waxaan taaganahay xabaashi maxamed cali waxaanu dhintay 12 bishii 7 1988 waxaan leenahay halgamaagii weynaa mujaahidiinta maxamed cali xabaashiisii qabrigiisa taagan oon maanta soo booqanay waxaan leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay dembigiisa ha dhaafo maxamed cali waxaan taaganahay xabaashi maxamed cali waxaanu dhintay 12 bishii 7 1988 waxaan leenahay halgamaagii weynaa mujaahidiinta maxamed cali xabaashiisii qabrigiisa taagan oon maanta soo booqanay waxaan leenahay ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay dembigiisa ha dhaafo in allaalayaala intii mujaahidiinta dhimateen ilaahay ha wada naxariiso janna firdowsa allah bilaa xisaaba ku geliyo ilaahay dad intii ehelkii asxaabtii iyo mujaahidiinta ilaahay samriye maana ka siiyo waxaan ku soo gebagabeynayaa maalintaa uu dhintay taariikhdaas ay ahayd waxaa la dhintay ninkii la odhan jiray mujaahidiin badan baa maalintaa la dhibatay oo la dhaawacantay waxaa ka dambeeyey ka horreeyey isaga oo axmed macalin haarun markaa mujaahidiin qaaliya bay nagu ahaayeen aad iyo aad qaali noogu ah ninkii SNM ka bilaabatay buu ahaa waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo SNM loo yaqaano wataatar maxamed cali oo halaan loo warqaada aanu garanay halaan loo keliya qaada aanu garanayna horta maxamed cali anigu waxaan bartay wergii dagaalkiisa sabab baan bartay wuxuu wadan jiray jabhada markii dambe loo bixiyey jabhada sheekh ibraahim bilise ayuu wadan jiray ninka jabhada aasaasi sameeyey bee soomaali galbeed xilliga anigu waxaan u aqaanay oromo mabaan aqoon banin saaqa ama reesh saaqa umaan aqoonin kabacdi dambe markii jabhada laga wareejiyay aan ogaaday inuu ninka nin reesh saaqa oo weliba habar yuunisa yahay aan bartay qabyaaladana berga maanaan aqoon oo dimaanaan garan inagu militarigii soomaaliya aanu ahayn markaa intaan ka xusuusanahay waxaa jiray operashino uu ka sameeyey gudaha kan uu ka sameeyey waxaa ka mid ahaa kii ceeg ee umeydka dowladda faqaasta meydkood askartu ceelash ku koray wax kala daayay ay ka saari kari waayeen ee isagu ciidan infantry wata ay ka saari kari wax kasta wada ay ka saare ay ka saare aakhiri dayna ku gubeen magaalada markuu iskaga baxay isagu ee ka tegey wuxuu ahaa nin meeshu fuliyo qub kule ku guuleysta ayuu maxamed cali ahaa oo nin cibaado badan buu ahaa ehelu salaada oo aan salaadi ka tegin aad iyo aad 24 saac wardi tusbaxbuusaas wardii jiray intuu soconayo wardigu sameey wardii jiray marka nin aad iyo aad xagga diinta ugu fiican buu ahaa diintana ku dhegan buu ahaa halkan inuu joogna waa xabaashi maxamed cali allah yarxamu raaximiin oo ku geeriyooday shahaadadii ku dagaalamaysay saraakiishii ciidankii hoggaaminayay SNM kamid ahaa kana soo galay aagga dhexe debis cadaadle madheera dhulkaasoo dhamu kasoo dagaalamay aakharataankii burco yimi kadib isagoo kala xidhaaya ciidanka oodweyne iyo burco halkan ku geeriyooday oo kusoo dhaawacmay deedna dhaawaciisa halkan la keenay dabeedna aanu xabaashiisi maanta ugu nimi duca iyo booqasho ayaanu maanta dul joognaa marka ugu horreysa intaanaan anigu waxaan ka mid ahaa ciidankiisii uu watay uu kala soo guuray meesha la yidhaahdo waabacado ee la soo maray jiida hore ilaa debis ilaa iyo madheera ilaa cadaadle ilaa abdaal ilaa meel kasta oo aan kasoo dagaalanay ilaa aakhiritaankiina aanu burcanimi ciidankiisaasan ka mid ahaa markaan anigu tusaale ka bixiyo
dhaqan kiisi iyo dabeecadihiisi wuxuu ahaa nin sheekh ah wadaada nin geesi aan laabanin nin jabhadnimada ku sawiranba oo dadka iminka SNM-da sheeganaya oo dhan qof jabhadnimadu ay sidiisa dhab uga ahayd isaga jiray markaan anigu xaqiiqo u eego waayo dhaqanka jabhada horu soo maray oo dowladaha dibadaha iyo ilaa iyo waxa kasoo dagaalamaya Afghanistan iyo buu kasoo dagaalamay iyo Liibiya buu kasoo shaqeeyo oo kasoo dagaalamay markaa jabhada Afghanistan oo kugu jiray adigu markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u yaqaan khibradaha military-ga jabhadeynta dagaalkiisana uu ku guuleystay qub ku leh markii aanu burcanimi adigu ciidan baa jiray fara badan oo laamiga kasoo gudbay iyo qaar bartan ka guuray oo damcay inay burco ciidanka oodina soo kaxeeyaan dibadna ay burcaan saan ugu daboolaan kadib markii la ogaaday ciidan markii hore waxa maqnaa in maxan Aaruun oo ciidan xoogay oo isna haystay ciidankii waa la soo jiiray maxamed cali waa baxay markii dambe maxamed cali baa gudbay ciidankii hawd ka yimi iyo kii kale buu isu keenay iyo tignikadii magaalada joogtay ba kala barbu ku haystay muddu ku dagaalamay halka ku hortaagna haqaaya iyo jiidaa dhexe aakhira tankii uu ku dhintay uu ku dhaawacmay waa la soo qaaday halkan la keenay xabaasha ba maanta u taaganahay baa ku aasan yihiin nin eheludiina buu ahaa nin cibaado badan buu ahaa xilliyada aanu dagaalada ku jiray wardigiisa iyo kutubtiisa iyo ducadiisu ayay adkaartiisu midka kale ku aasanmayahay ciidanka dhan intuu u khudbadeeyaabu ayuu waxaan ku ducada ku ayuu duca ku wareejinayay markaa dagaal aanan salaad iyo duca iyo khibrad aanan ku gelin maba aanan geli jirinba ninkaas wuxuu ahaa nin ilaahay ha u naxariistee nin aad iyo aad u qiimo badan xabaashiisana maanta wax badan ka odhanmayno waxaan odhanaynay horaanu nidhi waxaanu ugu nimi waa duco iyo booqasho وأنو دعانا اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا حليم كريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم إنا أسألك من موجبات رحمتك وعسائي مغفرتك وسلامة بكل اسم وغنيمة بكل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائجي ولا آخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأوصانا اللهم من أحييت منا فحي على الإسلام ومن توفيت منا فتوفوا على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تدلنا بعده اللهم اغفر لي ذنبي اللهم اغفر لي ذنبي اللهم اغفر لي ذنبي اللهم اغفر لي ذنبي إلهي وحن وقبرينا إنه قبرك هو أصعيه إلهي وحن وقبرينا إنه جنفة دوسة على دحقيه إلهي وحن وقبرينا إساق إيه إنتي كلا لما شهادة أهيد إيه سهل قمي سيد دلمديد كأهيد دلمديد كأهيد وحن ودعاينا إلهي إنه جنفة دوسة كورابيه إنه إلهي ودن بالعفو إنت كد دعو عن تاني إلهي إنه بوقع دايو إلهي كنا فرين إلهي إنه أصغره إنت النور لا إلهي إنه ضيع إيه يا كريمان يا مامل يا كبي يا ورورك يا جنا إلهي نور الناسين يا عفمات بنور الجنة وحن وكسو جب جبين يا إن الله هو نحرس الله هو دم بالعفو الله هو دم بالعفو واحد تاجن هاي حباشي الله يرحمه محمد فارح دلمر محمد علي إلهي نحرس تنها كورا بيو 1998 بيشي تدبال لبيه تبان كده بقيريودي إلا هذا هل خاصم بعد يا حباشي سواء تقول وكسو أبو خلا إلهي نحرجنا هكوا رابيو سجيا أنتي كلا لدي ما تي أنتي كورسي أنتي كده بيسبب إلهي نحرجنا هكوا رابيو إيه الكي يا غرابة دي نسبري يي ما نكسيو دمان تين إلهي سبري يي ما هي نكسيو كل ده قبر كي بين دول تاجر نوي مك هذا البدن مسي لها محمد علي وحوها على عادي أصاب حذي وده كان ليلا سو مالن على عادي أصاب حذي الظل مجي مركل وهاي على عادي افتي مستي الظل مجي لوهاي أصاب حذي أيوها نكي برابي بوها إلهي نحرسنا كورابي وها نشيخة وأن صلاة كتجين وورد كتجين ومحام كل هذا مبدأ يسو ويهي مبدأ عبادة كل سنة نوا يا رجوها شوف هذا أنت صوم راديت هاي يمن فلسطين محام كل هذا ما شاء الله إلى أفغانستان لو بدم بوك صوت قالمي إن صومالي قلبت محام كل هذا نين آدي آد وحن خبرة دولا بوها مسكح هذه سكة أساسا تي قرب كم اللي ترجع سومال إن أسلم مسكح هذه سكة أساسا تي نيك استوى تلاعبه ويراو نقوله رجينا يسوق بمشي هو كتوقع هو تجي هو كسي هو رجيه تاسوا تا مركن دم بهذا كوسان نقضه
wuxuu ahaa nin dagaalka qub ku leh ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo oo u lugeeya oo u sahantaga oo gacanta ka dagaalama oo maskaxda ka dagaalama buu ahaa een waxa la xusuustaa dagaalka ceeg iyo gorayood 1987 wuxuu soo kaxaystay ilaa 80 nin oo waliba kala badhgaas dagoolay oo lugu aan gaadiid boodan 7 cashay ku dagaalamay gorayood iyo ceeg iyo inta ilaa 3 jeer anaga lafteedu waan soo baxnay jid gooyo imaan meelaha ka galay gorayood iyo ceeg sida tarab tarab ku meedkoodu ayuu ugu dhintay wax gaadiidana ma wada maalintii dambe gabalku habeenkii lixaad markuu toddobaad gabalku dhacay ayuu ciidankii meesha ka saaray sidii ay ku baxeen nin wixiisa iyo dagaalkiisa burhaan ay iska saarantay buu ahaa wuxuu ahaa sida maxamuud sheegay maxamuud baa ciidankiisa ciidankii xagga dhexa galay buu ahaa annagoo hadatay ala ciidankaygii burco ayay noo yimi run ahaantii waxaan odhan karaa dagaalkii burco markuu yimi buu dhidibada isku taagay iyadoo farabaasna lagu hayo kabacdi markaa waxaa la aasaasay guuto wareegta guutadaa wareegta laba meelood meel bari bay ahayd xagga laamida ahayd oo doolaal iyo cabdiraxmaan maxamed case ayaa ugu weynaa xaggana axmed macalli haaruun waxaa jiray ciidamadii xadka markii halkan la soo galay waxay isku soo urursadeen qaybi waraabay isku soo urursatay guutadii 34 la odhan jiray iyo wixii la socdayna ood weyn isku soo urursadeen qoladaana wixii laamida soo maraya loo diray axmed macalli haaruun wuu soo xidhay saldhiggii waraabeeye markii dambena xaggan uu wareegay cadowgii markii ay halkan naga saari kari waayeen waxay dooneen inay ciidanka ilaa kunkan inay oodweyne ku jiraan inay burco soo geliyaan sidii ay usoo gelin karayeen usoo geliyaan ilaa 8 goor bay baxeen intaba waa dib baa loo soo eryaday maalintii dambe waa kuwa axmed macalli haaruun oo taliyaha ciidanka markaa ahaa halkaa waa ku dhintay cabdirsaaq qamba yaraa markaa la wareegay ciidankii maalin labaaddii bay noqdeen ood weyne sidaa ku galeen maalin labaaddaa axmed macalli haaruun maalintaa uu geeriyooday maalintii ku laba ahayd ayay ood weyne sidaa ku galeen markii la ogaaday nimankii inay isu tageen waxaa la isugu yimi meesha la yidhaha ceeg bidcille maxamed cali wuxuu halkan ciidanka helayay wuu soo saaray halkaasaa la isugu yimi waa lagu tashaday anigu markaa loo dhaawac ka soo bogsaday baan meesha ugu yimi laba maalmood markay ku jireen meesha la yidhaha ood weyne ayay baxeen nimanka ay xidhiirsadeen wuxoodii gaadiid wuxuu ay lahaayeen aan socon karay way ku gubeen ood weyne rasaastiina way gubeen waddadaa meesha la yidhaha carada qabatay ka baxeen maalintii waxay degeen buur yaroo la yidhaha tuurdibi oo magaalada waqooyi bari ka xigta habeenkii gala baana laga diray haqayo waxaan leeyahay meesha la yidhaha ceeg bilcille sahantaga baana la yidhi halkaa iyagoo degay oo intay isu jiraan tacjabaysa laba buurood oo yarar dhexdood degay ayaan tagnay maxamed cali markaa habeenkii galabtaa uu nadiray haddana burcu ku soo noqday waanu soo saxabinay 10 habeenni baanu isugu nimi meesha la yidhaaho ceeg bilcille dabadeed isna wuu soo noqday wuu noo yimi hala guura buu yidhi hala tago haqayo ayaana subaxii way soo guureen annagoo haqayo degnay oo haqayo uga sii horeynay ayay halkaa noogu soo galeen marka laysu qiyaaso ciidankaasi waxaan isleeyahay ilaa 100 ilaa 80 mayd ama 90 may naga badnaayo ciidanka waa la qaybiyey maxamed cali wuxuu watay gaadhigiisi laanloobarka ahaa qori hoobiyii wuu saaraa waxala waxay hub hayeen madaaficahaya bay nagu soo bilaabeen calaayo kulli xaal halkaasuu maxamed cali ku dhaawacmay rag badan oo kalena waa ku dhinteen annagu markay dhan walba naga mareen gaadiidkii iyo ciidanka badidiisii dhaawacii maxamed cali horta waa lala soo cararay halac ninkii la odhan jiray ayaa soo qaaday waa lala soo cararay dhaawacii oo markaa dhulkan oo dhan bay kaga dhacday ayay rasaastu kaga dhacday ciidankii gaadiidkii iyo fantarigiiba waxa loo soo eryaday xagga bari halkaa rag badanoo dhowr iyo 40 nina ayaa ku dhintay annagu dooxii yaraha qayay ka bixi jiray ayaan xagga hawdu raacnay dabeedna iyagoo dhan walba ka tallaabayo aanu leenahay bal xagga beebeeyadan hawu bixina ayaa ilaahay wuxuu na siiyey geed weyn oo gobahoo hadoodilan oo dooxa dhexdiisa ah kii baanu galay sidii bay nagu dhaafeen markaa ciidankii bay sidii ku soo eryadeen allah yarxamay halkaa dhexda waxa gaadhi lagaga tegay jamaal nin la odhan jiray qalbi nuur iyo xildhibaan jamaal dhugadka imika jooga qalbi nuur halkii buu ku dhintay jamaalna keligii bay gaaru eryadeen xildhibaan jamaal dhugad nimankii sidii baa ciidankeennina ay u soo eryadeen maxamed cali sidii baa lagu soo qaaday kabacdi dayaarad baa soo kacday
أيوة قلت لك إني فر باص وهاي أي طيارة دي أي جيبه روشة سوي لا لح كاري بمشي كي جبت تاسات ده بدنا تبوا باتسي آخر كده قلت لك ألقى نصوم مرة كبر ده نصوم مرة حرة ده برتين مخال كاي نجح حتى يجي سوق علي آخر كده قلت لك يبرعي نجح ساري أيون نقضي وحنا ورا كرا أنت وشوقي محمد علي مقالة تقال كي وقبضنا أنت ونولي شوقي بودع ركوم ده نو تاجي وحنا حسست ألقى مستجم عاوين أكتيس أيون لبه هو بيرد جاي مرنا كاسو ردا مركي خاكو طب حدا مخ تقاك كلو ردا مر من نار الدم ساج كوف ولا نين آم فريسن حتى مر ولب صلاة وآن كتجين يا قول خو يدها عيدا كنا ويدا إله كي يابا تو كذا وحنا حسوس تمان تا إنه عقب علا ونقدري أي واحد ركي على يرجع أحشي أحمد يو قارك وحدا إنه لا إله إلا الله محمد رسول الله أي كتاله وخفرك نين كي قارك ودين عاد بو تقال أيو تقالي kayn ku dagaalamayna u dagaalamayna waa kaasuu een waxa la yeeyay markaa kulli deew wixii markaa laga hadlayo loo dagaalamayay imka waxaad moodayeen in ka yar baydhayo de kitaabkii iyo calankii la ilaaha illa allah calankii waynu hayna laakiin amal falkii ma hayno markaa waxa la yeeyay ilaahay naxariisna ka waraabiyo een inta markaa soo dhaafa halkani waa xabaashiisi wata magaalada dhaaftay kaasuu waa iskuulkani waa riig kuwa xagga inaga xaga waa magaalo مركا على كل حال مر والبدوعي نوجب هاي مركا عدة محسنين تاعه وحلا بحيسة وحلو بهاي مساجد هي ملعامد هل كان لقد يسوع أو محاكو ده كان ده يرتدي ممكن شو جانا أي كونه تكذان ورا كان أرتدي دخو براتو استجنا أنت كل بقف في هالك أي مادة مساجد كاكو تكذا أو فاتحيو أنت أصلا خصا ورونا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي كلا تاريخها ده وين تاك تاجنا يمكن قرطين من ندي بينه هدي على كده قاينو وسي وادي دونا إلهي نحدث جنة سكنا هكوا رابيو إلهي أنت دمتينا كلنا هكوا رابي نحدث جنة هكوا رابيو إهل كي غرابة دي إلهي سمرية إيمان هكسيو أوبت كي إهل كي بإلهي سمرية إيمان هكسيو مشاهدين أنت دمتينا كوا رئيسي يكو لرد أنت يكو يقدم بيه بإلهي نحدث جنة هكوا رابيو أن وحينو لو جدبون ونين مرول بودو عينو أو محن وحن ملاين إيه مكينا أنت وحن لو تكلم إيه كتاب كقرآن كهاي نان عدنا إسكو حكمينه ما هم الخلاو حن لا يعني وركتاب كقرآن كهاي نكون تكلم إنه وطن حكومة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.